أحمد علي بينح وزير دوله هوري وزارد دوليست حكومة دي مدحوين أحمد محمد محمود سيلايو هو مقالد برعو ورباين تاكولاها اللي اياه وطوسية تلمانكو أدنه نبضين تا ديغان كفردي قابو ديري بيلاها هالكاسي علادو كل حمر سي مدوين كيو دن بيي اوغو هرين وحندونا ينا هالكا تعسيو قد ديرو بيلاها والعلاها اسلانوشا دوانها نكود ديري راي deegaanka fadhigaab beelaha walaalaha waxaan leeyahay ibn aadan kama jiro laba dhinac oo colaytamay oo heshiiyay oo dhinac wuxuu xaq u lahaa aanu ka tagin inta nin mootan aad xaqiisa ugu raadinaysaan dil ka mid aano kale u dhinta waxaa jira in badan oo nool oo meyda hoos soconaya imka taariikhda colaadaha ka hadhana waxa dhaxal iyo duug laga dhigtaa ninka go'aamada adag qaata ee sadirka qaata ee dhaxal iyo duug lagama dhigto ninka cad goosta waxaan doonayaa halkan baaq uga dirayaa inaad isdaba qabataysaan أحمد علي بينح وحاو فرين قطر دير وكوا دن دقايسيك تباشد جبهد قبل كسناق لقرد واقعي ودري مدحوينها سومالي لان موسى بيحي عبدي يسوغو ديبو حسوسيي تلابوين إيا تاريخ هورو لصومري مدن مدحويني عوي سنك هاد كدولي وحو كعودو دريمي أيا مهما هوري لغو يوري سلطان كبور تقالي وسلطان كي نبد كالا شقيني وسلطان كي dawladnimada kula dhisay waa suldaankii ku barbar taagnaa xilliyadii doorashada ee aad doonaysay inaad waddanka madaxweyne ka noqoto waxay isweydiin leh maxaa kalifay inuu buurta galo mudane madaxweyne siraadli laastoomaare iyo hulul waa dhulkii aynu agteenna ku soo marnay xilligii doorashada waa dhulkii caruurta iyo dumarku bacadka inoo taagnaayeen ee caruuruhu caleemaha qoyan inoo ruxayeen maantana waxaa caruurta lagu cabsiyaa lii ciidanka qaranka waa su'aal jawaabteeda u baahan mudane madaxweyne hirigtu hadday marada kaa qabsato waxaa hirigta la yidhaahdaa laguma soo jiidee run yar ayaa laga dhirindhiriyaadoo laga furfuraa xukunka ninkaa aragti duwanaaday iyo xadhigiisa iyo xoolihiisoo lala wareegaa waa xaaladaynu hore u soo marnay ee xal maaha waa xaalada lagu hoobtay waa xaalada lagu burburay mudane madaxweyne inta aynu ka gaadhayno nidaam maamul oo dhammaystiran adeeg dawladeed oo dhammaystiran hay-ado amni oo gaadhi kara guri kasta iyo goob kasta awoodi kara in dembi faluhu aanu ka baxsan gacantooda inay si fudud u soo qaban karaan meel kasta oo dalka ka galo iyadoo aan la dhibin midaan waxba galabsan kama maarantid habdhaqan kii aynu ku soo caanamaalay kii iskaashiga dowladda iyo madax dhaqameedka shirweynihii burco dhowaan ka dhacay ee ay ku shireen laba beelood oo ka mida kuwa ugu waaweyn Soomaaliland waxa ugu weynee ujeedkiisu ahaa turxansaar ka dhashay xagtimihii doorashada ee aad adigu xukunka ku fuushay go'aamadii ka soo baxayna waxa ugu mudnaa ilaalinta qaranimada iyo xoojinta amniga waa labada mas-uuliyadeed ugu waaweyn ee ku saaran shirka ka hor Soomaaliland waxa dul hoganaya dareemo cadowgu isku maaweelinayay mudane madaxweyne maxaad u hambalyeen weyday shirkaa maxaa kaa dareen geliyey maxaad isu barbartaagi weyday maxaad miisaankiisa iyo macnihiisa u siin weyday haddii inta xisbiga iyo xaagaanta kula ah ee aad talada ku kala duwanaateen iyo fikirka ka xisbiga qarana ee xukunka iyo halkaa joogta ku socda iyo ka qaranimada Soomaalilandba ka soo horjeeda ee la dagaalamaya hal cadow ay ku wada noqdaan mee dalka iyo dadkaad xukumaysaa markaa waxa loo baahan yahay midna madaxweyne oo aan taladeeda kaga baxaya suldaanka iyo madax dhaqameedka la socda iyo waayeelka u dir salaadiin waxba kaa maanici maayaan
inaad la hadasho telefoonka kula hadasho tiraahdo maxaa tabanaysaa geesta kale waxa uu eegay wasiir dowle axmed baynax madaxweynaha soomaaliland u soo jeediyay in muwaadiniinta lagu degdegin xadhiga iyo xabsiga mudane madaxweyne inta muwaadinka reer soomaaliland aanu mugdi gelin qaranimada iyo madaxweynenimadaada fikirkiisa ha ku xidhin inta uu xaydaanka soomaaliland ku jiro ee uu aragti qabo ee aanu qaranimada soomaaliland mugdi gelin iyo madaxweynenimada iyo maamulka dowladnimada inta aanu madmadow gelin aragtidiisa iyo fikirkiisa ha ku xidhin arrintaa waayeel iyo odayaal iyo madax dhaqameed u fara dhuudhuuban u dir xaaladda kale ee labada beelood shirweynihii burco ee labada beelood waxaa ka soo baxay guddi mutadawiciina oo laga magacaabay oo dhammaystira wixii ka qabyahaa xurgufihii ka jiray meesha mida madaxweyne guddidaa xoog saaro hawlgeliyo in baawargaree maxamed matan gabalaax sahan t v burco